مدحوينها السومالي لان موسبيح عبدي ايا حفيز كي سمان تاكوغا بلاي وفدي كسعودة دولة بريتن سيدو واركان انوغو سودري وريا هيقا خالد فانتاستيك madaxweynaha <muchas> somalilan muse bixi cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdig u hogaaminayso wasiiru dowlaha dalka ingiriiska u qaabilsan arrimaha afrika ahna madaxa hay-adda horumarinta caalamiga ee david harayat balwin kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay wafdiga ka socda dalka ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray arrimo doora oo salka ku haya xidhiidhka qotoda dheer ee ka dhexeeya somalilan iyo britain iyo wadashaqaynta labada dhinac ee dhinacyada siyaasadda horumarinta iyo iskaashigawaaanaaa kuwehelinayey kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomalilan mudane cabdiraxmaan cabdilah ismaaciil shire saylici wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dhoctor sacad cali shire iyo safiirka somalilan u fadhiya dalka ingiriiska maru ayaan maxamed cashuur kulankani uu madaxweynuhu la qaatay wafdigaasi ka socday dalkaasi britain u warfidyeenadu dibadka joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga dhoctor sacad cali shie iyo wasiiru dowlaha dalka ingiriiska u qaabilsan qaaradda afrika waxaana hadalka ku hormaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxaanu ka warbixiyey kulankaasi uu madaxweynuhu la qaatay wafdigaasi ay hogaaminaysay wasiiru dowlaha dalka ingiriiska u qaabilsan arimaha afrika waxaanu tilmaamay intii kulankaasi socday inay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhanka horumarinta nabadgelyada kaabayaasha dhaqaalaha doorashooyinka iyo sidoo kale wadahadallada udhexeeya somalilan iyo soomaaliya وحمان تالكن كسو زيارتي مدحوينها وفت بلارن وي هجامين يسو وزير الدولة أريمها دبدة يا قابل سن أفريكا يو وزي... أو أهنا سلام أركان وزير الدولة ديفيد المدحوينها وحي كوضها لين وحي أبو فربضن وي كميت هاي سكاشي غلبة دل دين سكاشي هارو مركا دين ع نبت جليدة دين doorashooyinka wada hadalada somaliland iyo soomaaliya wadahadladaas markaa si wanaagsan ayay u dhace si fiicanna wa lasooabgartay ingiriisku waxa weye waa dowladdainoogu deeqda badan leh aada iyo aad baanu uga mahadcelinay deeqda mataqaanaa ingiriisku ina siiyo waxaananu iso meel dhignay in, in iskaashigeena iyo wax wada qabsigeena halkaa aan kasii wadno oo kasii kordhino dhankeedayana waxaa halkaasi ka hadashay wasiiru dowlaha dalka ingiriiska u qaabilsan qaaradda afrika mirs right barlwin oo iyaduna dhinaceeda ka xog warantay kulanka wafdiga uu madaxweynuhu la qaatay wafdigaasi ayay hogaaminaysay iyadoo ammaantay horumarka dhinacyada badan taabanaya ee somalilan ku tallaabsatay waxaanay shaacisay dhaqaale hor leh oo ay dowladeeda ugu deeqayso wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta somalilan aada ayaan ugu faraxsanahay inaan imaado caasimadda hargeysa oo aan u arko mid ka mid a dalalka africa ee xidhiidhka qotada dheer la leh dalkayga maantana waxaan indhahayga ku soo arkay qaar ka mid a mashaariicda uu dalkaygu ka maalgelinayo ee loogu talagalay dadka rira somalilan And so today I've seen some of the work that's funded by our Department for International Development on behalf of uh, all of the people on in Somaliland. I saw how the UK is saving lives by providing funding to UNICEF to help with uh, malnourished children. I saw how uh, the Somali Somaliland Development Fund has helped to increase the water supply here in Hargeisa, and I'm delighted to be able to announce today the start of the second phase of the Somaliland Development Fund, where we are adding a further £25 million to help with a range of infrastructure projects chosen by our partners here in Somaliland. mashruuca biyo ballaaninta caasimadda hargeysa waxaanaan aada ugu faraxsanay inaan maanta halkan kaga dhawaaqo biligo wejigii labaade ee mashruuca horumarinta somalilan oo aanu ugu deeqayno lacag gaadhisa shan iyo labaatan milyan obon oo wax lagaga qabanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee somalilan ugu dambeyntiina waxay wasiiru dowluhu madaxweynaha ku bogaadisay siday uga go'an tahay horumarinta hirgelinta dimuqraadiyadda iyo siday uga go-an tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inay xilligeedu ay ku qabsoonto doorashooyinka dowladaha hoose iyo baarlamaanka waa haalid yuusuf xasan fantastic telefishnka caalamigae somaliabl g